habeen wanaagsan waxaad ku soo dhowaataan warka warbaahinta galguduud qodobada warkana waxaa ka mid noqon doona nin ku eedaysan inu magaalada gurceel soo geliyay waxyaabaha maanka dooriyae ciidamada nise ay gacantaah ku soo dhigeen shir looga arrinsanayo horumarinta qorshaha qaranka oo ka furmay magaalada dhusmareeb kooxohogaysano magaalada muqdisho ku dilay nin dhallinyaro ah ra-isal wasaaraha xukuumadda federaalka ee soomaliya wafdi uu hogaaminaya oo gaaray magaalada kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka jubbaland maxkamadda ciidamada qalabka sidoo kukun ku riday nin horay uga tirsanaa kooxda al-shabaab qodobadaasi iyo qodobo kale waxaa lagu wargelinayaa walaalaha jeceel keyrka inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka jaamaca ee degmada gurcel adigoo uga qayb qaadan kara akoonnada kale ah dahabshiil slam bank iyo amal bank adigoo wixii aad awoodo ku diri karaa lambarada shaashada kaaga muuqda habeen wanaagsan mar kale taaradu waxay ku beegantah waa labaatan iyo lixda bisha kuwiy tobanaadi nofembar sannadka laba kun labaatan iyo sddex kuwaasoxiayon qodobada waawina warka habeen haatanse waxaad ku soo dhawaataan iyagoo faahfaahsan aynu ku bilowno ciidamada amniga magaalada gurceel <güls> ayaa gacanta kusoo <güls> dhigay nin ku eedeysan in uu waxyaabaha maanka dooriya soo geliyay degmada sidaunugu faahfaahinayo waryaheena bidhaan ciidanka nabadsugida degmada gurcel <güls> ayaa gacanta <güls> waxaay kusoo dhigeen ninkani oo gacanta ku hayay saddex kortoon oo khamri ah iyo sidoo kale qori a k for sn ah ciidamada oo soo bandhigay ninkaani ayaa waxa ay degmada ka wadeen maalmahani howlgallo lagu xaqiijinayo amniga degmada guraceel sidoo kale taliyaha nabadsugidda degmada guruceel maxamed togone ayaa wada dadaal lagu ilaalinayo shareicad islaamka ah maadaama kamriga uu ilaahay ku cadeeyey qur-aanka kariimka ah islamarkaana dadka muuminiinta ah ee alla yar su rumeeyey looga digay in ay isticmaalaan khamriga haddana deegaanada qaar ee soomaalida waxaa ku badan dadka isticmaalaya oo amarka rabi ag maraya waxaana ay sheegeen ciidanka nabadsugidda ee degmada in ay sii wadi doonaan howlgallada lagu baacsanayo dadka doonaya in ay soo geliyaan magaalada khamriga maxamed maxamuud bidhaan t vga galguduud shir looga arinsanayo qorshaha horumarinta qaranka ayaa ka furmay magaalada dhusmareeb sida uu nagu faahfaahinayo wariyeena farxaan waaxda qorshaynta ah ee wasaaraddaah qorshaynta ah maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha soomaaliya iyo waaxda qorshaynta ah ee wasaaradda qorshaynta ah galmudug ayaa maanta ah ku qabsay magaalada dhuusamareeb ee caasimada ah galmudug wadatashi soco doona muddo saddex maalin ah kaasi oo lagu soo bandhigayo duweygiysta xilliga dhexe ee qorshaha sagaalaad ee horumarintaah qaranka laguna cusbooneysiinayo wadatashigaan oo maanta ah lala yeeshay hay-adaha dowlad goboleedka ah galmudug ayaa biri iyo maalinka saddexaad ba a lala yeelan doonaa uurada bulshada rayidka ah iyo ganacsdah si looga tashto baahyaa hortabinta u leh dowlad goboleedka galmudug inta ka harsan qorshaha horumarinta qaranka maxamed saciid xasan oo ah madaxa adkeysiga iyo soo kabashada e wasaarada qorshaynta qaranka ayaa ugu horeyn faahfaahin ka baxshay ujeedka wada tashigan sanadka inta ka hadhay maamul goboleedada waxa u qorshaysan iyo ahmiyadaha ugu jira inay maratay miiska soo saaraan si maragtay loo fiiriy ina nodaan wayaab la gaai karo qorsaa horumarinta qaranka labada kun abaan aka kadhemuaawadaashika od dwlaa dekasodwasaaa wladkaod dowlagoboled kale ka sod hada walaa ame hirhabee galmudugma ag oogn jubbaland tim a kmaa marka ahmiyadhaas aad soo gudbisaan ee maamulgoboee laga soo gudbiyo ba labada kunlabaatan iaarta agaasimaha guud ee wasaaradah tamarta iyo kheyraadka biyaha dowlad goboleedka galmudug ibraahim cabduqaadir maxamed ayaa sheegay in muhiimad gaar ah ay leedahay waaxda qorshaynta ee qaranka runtii waxaan qorshe lahayna ma socdaan ma hirgalaan mana hagaagaan wax walbana waaan higi karnaa steyrinka laga wada waa qorsheynta waxaan aada ugu farxsannahay in rutii aan haysano wasaarada qorsheyn oo aad fircon runtii xiriir toosanna laleh wasaaradaha guud ee galmudug meelmarin iyo juhdi iyo wati badana gelisa in qorshaha galmudug qorshaa hormarineed oo meel maro wxaan ku farxsanahay metinka oo kale inuu dhaco runti waaan rjeynaa ina kasoo baxaan doodo mirodhan leh iyo qorshayaa horumarineed oorunt stat-ka iyo umuurihiisa lagu korqaadayo ama lagu hormarin doonoagaasimaha guud ee wasaarada qorsheynta maalgashigay horumarinta dhaqaalaha dowlada galmudug cabdulaahi cumar aadan sakiin ayaa si rasmi ah u dahfuray wadatashigan maanta waa maalin aada iyo aada muhiim u ah o ah stadka muhiim oo ah qaranka muhiim waxaa la soo gaaray sida aad ka warqabtaan gabagabadii iyo guntii qorshihii horumarinta qaranka ee aan ka diyaarinay halkan dhuusamareen econsultationkiisa a ugu horreeyay aan ka bilownay labada kun iyo esagaal iyo tobankii ayaa waxaa la soo gaaray u gunaanadkiisii oo ay tahay sanadkii ugu dambeeyey eedka ugu weyn ee wada tashigan ayaa ah in laiswaafajiyo waxyaabaha loo soo jeediyey iyo talooyinka ah kasoo baxay dub-eegistii xilliga dhexe ee qorshaha sagaalaad eo horumarinta qaranka koxo hubeysan ayaa magaalada muqdisho oo dil ugu geystay nin dhalinyaro ah ha kaas si weyn looga yaqaanay muqdisho sidanugu faahfaahinaysa waryaheyna ubax faahfaahina dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan dil qorshaysan oo maanta ka dhacay gudaha magaalada muqdisho kaasoo loo geystay wiil dhalinyaro ahaa oo lagu magacaabi jiray maxamed axmed yuusuf marxuumka ayaa waxaa lagu soo waramayaa in lagu toogtay gudaha degmada dharkeley ee gobolka banaadir waxaana dilkiisa ka dambeeyey kooxo hubeysan oo goobta isaga baxsaday allaha u naxariistee marxuum maxamed axmed yuusuf ayaa ka mid ahaa shaqaalaha wasaaradda haweenka iyo xuquuqliinsaanka ee dowladda sida ay xaqiijiyeen ila ku sugan magaalada muqdisho sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa booliska soomaaliya oo howlgallo ka sameeyey halka uu dilku ka dhacay oo u dhow guriga uu deganaa marxuumka ma jirto ilaa iyo hadda wax hadala oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka ee ku aadan dilkaasi oo lagu eedeeyay inay ka dambeeyeen kooxda uwarkai al-shabaab falkan dilka ayaa ka qayb noqonaya falalka amni darro ee haatan ka dhacaya gudaha caasimadda waxaanay ahayd xalay markii qarax miino uu ka dhacay degmadahodan qaraxaasi ayaa la sheegay in lagu xidhay guri ku yaala waaxda gacan ee degmadaasi kadibna la qarxiyey waxaana deganaa sargaal ka tirsan ciidamada xooga dalka soomaaliyeed balse waxaa la sheegay in xiliga uu fal ku dhacayo uu ka maqnaa guriga si kastaba waxaa iyaguna dhankooda howlgallo amni xaqiijina wada ciidamada dowladda oo isku fidiyey magaalada muqdisho iyo hareeraheeda si looga hortago falalka amnidaro xukmada fersmaamglakmayo ee maamulka jubbalan sra-iisul wasaaraha xukuumada federaalk soomaaliya mudane xamse cabdi barre iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa maanta gaarhay magaalo xeebeedka kismaayo ee xarunta gobolka jubbada hoose halkaas oo ay si diiran ugu soo dhaweeyeen madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland mudane axmed maxamed islam madaxweyne ku-xigeenka guddoonka golaha wakiilada iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan booqashada ra-iisul wasaaraha ayaa la xidriirta xaaladaha bini-aadinimo ee ka dhalatay daadadka oo maamulka jubbaland aad u saameysay waxaa kale oo xoogga saari doonaa sida gurmad deg deg ah loo gaarhsiin lahaa qoysas ka barakacay iyo kuwa xaaladahaada ku wajahaya halkaasi sidoo kale waxaa qorshaha labaad ee safarka ra-iisul wasaaraha uu yahay dardargelinta wejiga labaad ee dagaalka ka dhankaa kooxda ururka al-shabaab ee ka socda maamulka jubbaland ra-iisul wasaaraha soomaaliya ayaa sidoo kale inta uu joogo magaalada kismaayo ee xarunta ku-meelgaarka u ah maamulka jubbaland wuxuu samayn doonaa xarig jar iyo dhagax dhiga mashaariic horumarneed iyo xoojinta wada shaqeynta hay-adaha federaalka iyo kuwa dowlad goboleedka jubbaland ra-iisul wasaaraha oo la hadlay warbaahinta ayaa uga mahad celiyey dowlad goboleedka jubbaland iyo qaybaha kala duwan ee bulshada soo dhoweynta diiran ee ay ku qaabileen ra-iisul wasaare xamse ayaa toddobaadkii hore booqday gobolka gedo isaga oo tegey degmada doolow oo ay ku dhufteen fatahaado xooggan wuxuuna booqday dadka shacabka ah oo halkaas ku dhibaataysan dowladda federaalk soomaaliya ayaa haatan wadda dadaallo ballaaran oo loogu gurmanayo kumanaanka qoysaska ah oo ay dhibaatada daran ku wajahayso gobolada dalka waxaana gurmadkaas hurmuud u ah hay-adda maaraynta masiibooyinka qaranka soomaaliyeed ee sodma si kastaba soomaaliya ayaa haatan wajahaysa xaalad bini-aadinimo oo aad u daran taas oo ku soo aadaysa xili adag oo ay dowladda federaalk soomaaliya ku howlan tahay dagaalka lagula jiro kooxda ururka al-shabaab aa intaayaanusoo g warkii haenod ala scotwarahiagduudin wara warmonmaa dhibsatay dhaatada internetka iyo joogtada kaaga go'aysa adiga oo weli u baahan shirkadda samay ayaa kuu haysa xirmooyinka taafi oo aad ku heli karto dhaato kuguflan oo dhaqiisa ku subo nus doolar oo keliya hel dhaata aan xadidneyn oo kuhaynaysa afar iy labaatan saac ku subo hal doolar oo keliya oo hel afartan iyo sideed saacadood oo internet ah يا بقل دقيقة أو كهذا الكا كشبو أفر دولار أو إنترنت يا ايه هذا الآن حد اثنين مدة تبعته كشبو شن يتمن ايه دولار أو كلية سعد بشردن وقول راح يسكتوا إنترنت يا ايه هذا الآن حد اثنين وحوار سر له وحقد وشبو كرتا حرموين ككافي أذيك ايه الجيب أذيك أو ايه حدك سداد بقول كنتن إيشن حدك نمبر كا حدك عقته أفرجيس سمنت